wada hadal ku saabsan maamulida hawada Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu uga furmaya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland warar soo baxay ayaa sheegay in wada hadalkan oo dhaxmaraya wasiirka dawladda hawada Soomaaliya iyo kun Soomaaliland waxaan ajendaha ugu weyn ee shirkan uu yahay sida laga yeelayo maamulista hawada oo dhawaan dawladda Soomaaliya la soo wareegtay wasiirka dawladda hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Heybe oo isagoo ka baxay magaalada Hargeysa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wafdiga dawladda Soomaaliya shirkan uu matalayo uu kala hadli doono arrimaha duulimaadyada iyo hawada dalka sida uu yiri aniga iyo wafdigaygaba waxa aan wada hadalkan ka dhacay magaalada Addis Ababa kala hadli doonaa madaxda dawladda Soomaaliya mustaqbalka hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayuu yiri wasiirka dawladda hawada u qaabilsan maamulka Soomaaliland wasiirku waxa uu sheegay in qorshaha uu yahay in la isla garto in si wada jir ah hawada u wada maamulaan dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland hadii aan gaari weyno xal mideysan qolo waliba iskeeda ayay isku maamuli doontaa ayuu yiri wasiir Heybe oo Soomaaliland u hadlay hay'adda caalamiga ah ee ICAO oo waqti dheer gacanta ku haysay maamulista